maanta ceeb iyo cadyad wixaa halkaa ka soo baxay madaxweyne adigaale inaad wadanka aad talada qaadato inaad maskaxda rogrogtomaridkaxusbiyad macaaridka laftooda waxaa laga doonayaa ina iyaguna nabada dhowraan a ilaaliyaan sida xukuumaddaba looga sugayo namada buurta galay buurta horaa loo galayo waa kii lixla ku jirayo dowladii soomaaliya laga galayo waa meelii dalka laga xoreeyeybaynidhaa inoo qorshaysan dee iyo taladeennu noqonin xabasha y makaarunbaa la saaran hadinu maali nagoo ah guddida cidogale ee loo yaqaano sahan barwaaqo ayaa aannu ku qabanaynaa maanta shirkaa jaraa-id dhammaan ummadda reer somalilan waxaanu faraynaa si guud iyadoo la faahfaahin doono insha allah amniga iyo nabadgelyada in la dhowro oo si fiican loo ilaaliyo nabadgelyada waxa ay halkaas somalilan ku hano qaaday waa nabadgelyo nabadgelyaduna waxay ka xumataa ka haribantaa cadaalad daro hadii cadaalad dara timaado nabadgelyadu way xumaanysaa sidaadarteed waxaloo baahan yahay in cadaalada la sugo qof kasto cadaalad laga hoos imanayo inuu cadaalada ilaaliyo ugu sareey madaxweynha somalilan madax meel ka sareyso la taabtaa ma jirto runtiiwaaalaga sugain adasugoddumadaadaaal-d waxa weeyaa dadka waa in loo cadaalad sameeya cadaaladda ayay wax walo wanaagsaniba ku yimaadaan ilaahayna markaasuu risiqana ballaahinay ummaduna amni iyo istiqraar kusugaya intaa kadib dadka macaaridka xusbiyada mcaaridka laftooda waxaa laga doonayaa ina iyaguna nabada dhowraana ilaaliyaan sida xukuumaddaba looga sugaayo wax alaale wax kastoo la isku seegan yahayna la iskula yimaado tanaasul iyo miiska wadahadalka xukuumadda haddii aan ku horeeyo waxaad moodaa inay ka gaabisay marxaladii ay lahayd oo ahayd inay mas-uuliyadda nabadgelyada qaado hadday tahay mid siyaasadeed hadday tahay mid dhaqaale hadday tahay mid tabasho oo ay ummadda isu jiiddo waxa kale oo iyaguna kaalmahoodii gabay oo ay ka muuqataa dhaliili xusbiyada hadday tahay maxaafid iyo hadday tahay mucaaridba waayo waxa weeyaan siday ahaan jirtay in miiska wadahadalka laysugu yimaado marka qoos yimaado waxaa kaloo iyaguna kaalintoodii gabay guurtida oo ahayd halka qura ee marka nabadgelyada iyo e, arimaha isqaban waaga doorashooyinku ay yimaadaan loo doortay inay iyadu dhex fadhiisato oo ay qolo walba isu jiido oo laysu tanaasulo qoladaasina e, kaalintoodii sida u muuqata way gabeen waxa kale oo

waxaanu leenahay haddaanu nahay gudida sahan barwaaqo ee ciidagale ha lagu soo noqdo miiska wada hadalka sirjiraidka yagana wuxuu daaran yahay kolley nabad ayuu daaran yahay cid kastana ama macaarid a haata amba maxaafid ahaato waxa u dana un waa nabadda nabadda in laga wada shaqeeyo shicib iyo dowlad maxaafid iyo macaarid waxa u dana in laga wada shaqeeyo nabadgelyada haddii nabad gelya jiri weydo d waxba ma jiraya shaqo ma jirayso iskuul ma jirayo waxalaala wax jirayaa ma jiro marka waxa weeyaan in nabadgelyada laga wada shaqeeya waa muhiimadda ugu weyn haddii macaarid iya haddii maxaafid layahay waxaanu leenahay nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo oo si wanaagsan oo wada jira ha looga wada shaqeeyo waxaa had iyo jeer aala xallin jiray laba qolooo hogaamiyo dhaqameedka iyo golaha guurtida golihii guurtidu dhaliil buu leeyahay maanta waanu dhaliilsannayoo waxaanu yihi golii guurtdma markuu dhaxal noqday ayay wax iska bedeleen hogaamiye dhaqameedkiina waanu dhaliilsanayoo hogaamiye dhaqameedka asalkiisu siyaasada kuma milmi jirin maalinba meesha khilaaf ka jiro ayuu maxaadbay sidan jireeno ayey toli jireen hogaamiyedhaqameedkiina siyaasadii ayuu ku biirayoo dee hogaamiye dhaqameed af xisbi ku hadlaya maanta xaajo ka bogan maayo maxaad heli maayo oo wax ku talo labadaa qolo waxaanu leenay labadaba shaqadii hogaamiye dhaqameedka lagu yaqaana iyo kii golaha guurtida horta soo celiya dee madaxweyne mas-uuliyad baa ku saaran mas-uuliyad qaran baa ku saaran mas-uuliyaddaasu dalku maanta aduu gacantaada ku jira adiga ilmaha dee aabaa layidhaahaa ilaaliyo wadanka adiga ayaa laguu doortoy shifo sharciga lagugu doortay ninku markuuwa xukumana mucaarad ma waayo laakiin mucaaradka mucaaradkaa siduu u habeynaya iyo siduu ula dhaqmayo iyo siduu dee ula dabaalanayaabaa waajib ka saaranyihi markaa madaxweyne waxaanu adiga ku leenay maanta waddanka dab horaa ka socday uma baahna dab kalo lagu sii daro waxaanu kuleenay waxyaalo badan inaad ka tanaasishaabaa loo baahan yahay oo adigu aad xil iska saarta nabadgelyada wadanka oo waxyaalo badanoo tanaasulo lagaa helo oo taladu maanta midyada daabkeeda adigaa hayee sidii raggii horeba u tanaasuli jireyne kurasigan kaaga horreeyey inaad u tanaasulshaabaa madaxweyne lagaaga baahan yahay taasaana ku faraynaa midna waxaan farayaa mucaaradka horta mucaaradku de waa nin kursi doonaaya mucaaradkuna inuu wax xumeeyo looma baahno inuu wax toosiyaabaa loo baahan yahay oo <rôlepot> asalkiisa dawladdu hadday mucaarad weydo ma hagaagto waxaan dowlada u muuqan buu mucaaradku ka hadlaa waxaasay toosisaa dowladdu laakiin mucaaradnimadu maha horta in wa la dumey inamada buurta galay buurta horaa loo galayo waa kii lixla ku jirayo dowladii soomaaliya laga galayo waa meelii dalka laga xoreeyey baynu nidhaanaa inagu oo inoo qorshaysan de iyo taladeenu noqoni abasha maaarun <caniseric> baa la saara sí, hadaynumaalint okay. wayaro garanebuurta ku noqono inag ceebnogt hortabuurtanamas kasoo baaaralitdgaama l qabsaara madaeyne somalilan oo aa kursigiisa wa loogu darim jiri wiii kale aynu ka tabana madaweynuhu aloociynu katabanano waa miiska wada hadalkynu ku dhamaynana maalin baynu qaldannay oo aynu somalilan dabada uga baxnay oo aynu dagaal ridnay dagaal labaadoo aynu ridaynaa ma jire miiska wadahadalka ha la ysugu yimaado madaxweynehana waxaankula dardaarmay mar labaad aankula dardaarmay ksooiakusoo gebgebeynaya hadalkayga maanta ceeb iyo cadiyad waxa halkaa kasoo baxa madaxweyne adigaae inaad wadanka adtalada qaadato inaad maskaxda rogrogto kursiga maalinubaad ka tegin ta dhexalkaad ka tagtaabaa la eegayaa madaxweyne maanta dhexal wanaagsan wadanka ka tag ubadkaagana hauga tegin ehelkana hauga tegin ummadaadana hauga tegin aad mas-uuliyadda guud ka tagi waxaanu wadanka kuu dooranay inaad isku ilaaliso oo dabkaa maanta baxay aan dab kale ku kordhin ushier saxaafadeed kasoo baxay guddida sahan barwaaqo iyadoo ka duuleysa siyaasaadka waddanka ka taagan ee kacsan iyo xaaladaha uu ku jiro taasoo ah ee baaq nabadeed waxaanay u dhigan tahay sidan qodobka koowaad waxa aanu kula dardaarmaynaa dhammaan bulshada iyo dadweynaha somalilan in la ilaaliyo gamanaha gacmahana laysu qabsado ilaalinta iyo amniga nabadda maxaa yeelay amniga iyo ama iyo nabaddu waxaweeye imaanka ayuu yahay islamarkaana waxa weeye soomaalida kumaamahda nabad adduunka waxaweye nabad iyo naag dhalaysa xisbiyada mucaaradka muxaafadka commissionka doorashooyinka iyo xukuumadda golaha wakiilada golaha guurtida waxaan ugu baaqaynaa in wadahadal deg dega oo lagu xalinayo arrimaha horo hor arrimihii horohusuu jiray iyo kuwa imika bilaabmayba in si deg dega arintaas gacanta loo geliyo sidii caadada ynoo ahaan jirtay caado wanaagsan oo la gooyaana lama mahadiyo waxaa kale oo halkan aanu uga soo jeedinaynaa qurbo joogga waxaanu la socodsiinaynaa qurba joogga inaanay shiddo ka abuurin iyagoo adeegsanaya maalkooda iyoiyo warbaahintaba iyagoo adeegsanaya in aanay dadka usoo jeedin oo u soo marin colaad la hurinaayo ee lacag lagu bixinaayo colaadaha ee dadka eemagarna jooga wadanka somaliland taasoo dadka waxmagaratada ee ka buuxa dadka somalilan ee halkan jooga ay run uqaadanayaan oo warar badan oo halatalasoo geliyey mna loo qaatay inay wa ka jirataan wabiaaaaadaanusoo jeei in maalkooda aanay u adeegsan meel aldan maalkooda dadka baahan ay ugu sadaqadeeyaan oo ay siiyaan ee aanay colaad hurin iyo dagaal oogid midna aanay magaranaysa aanay u adeegsan islamarkaana maceeshadda ay dadka masaakiinta u jabiyaan ee magareneysa sicirkan kor isku shareeray waxaa kalo oo aanu halkan uga soo jeedineynaa recommendation iyo tilmaamo madax dhaqameedada kuwaasoo marka horeba loo doortay inay ilaaliyaan nabadda isu jiidaan dadka ay matelaan iyo dadyoga kale ee dhibaatada magaraneysa soo kala dhex marto taasoo ay iminka u muuqato in ay door weyn ku leeyihiin kala fogaanshaha halkaay ka ay door ka ciyaar lahaayeen inay dadka isu soo jeedaan islamarkaana siyaasadaha kala duwan ee siyaasiyiintu isku hayaan ay la kala safanayaan waxaa kale oo aanu guud ahaan usoo jeedinaynaa beesha farta ku gudan tahay ee garxajis eein iyagoo ah iyagoo ah oo ku suntan halgankii xoreynta iyo dhismaha qaranka somalilanba waxaan usoo jeedineynaa in aanu dagaal xal ahayn ae ilaaliyaan nabada ahaadaana kuwa mar walba iyagoo ku suntanaada inay tanaasulaan waxaa kaloo aansoo jeedineynaa inayn maanta ahayn maalintii jabhada la samaysan jiray buro la geli jiray iyadoo horumarkeyna iyadoo aynu gaadhnay waktigii qalinka iyo haddii mitka sowtka laisku bedelayay waxaan uga digaynaa in ay arintaasi ay inagu abuuri karto mushkilad dalkeena nabadgelyo ka abuuri karto iyadoo markii horeba iyadoo markii horeba ee gobolkaasool ay mushkiladi ka taagnayd oo dhammaan dadka iyo dalkuba ay halkaa eegayaan iyo sida loo xaliyo iyo dagaalada ka socda oo aan marnaba dan u ahayn e, dalka somalilan haddana in mar labaad dabkii shidmaayay dab kale lagusii huriyo wax meesha yaalamaaha wax la aqbalayana si e, maaha marka e, waxaanu kula talaynaynaa dhammaan beesha aanu ka tirsannahay in ay arintaas faraha ka qaadaan dhinaca wanaagsanna iska taagaan inamada halkaa tegayna ay ma garaneysaa ay hawshooda si nabadgelyaa loo dhameeyo dowladduna sidaasi leeg waa in ay arintaas si nabadgelyaa ku dhamaysa oo aanay aanay ku dhamaynin kuna dhammaan mayso runta marka la sheego kuna dhammaan mayso in ciidamo lageyo ciidamo layska horkeeno dabki wuu sii baxaya n hadii taa la sameeyo wax soo afgoyn karaana lama arko markaa dabka laguma sii qabto xaabo laakin waa la baktiya oo biyaa lagushuba ugu damban waxa aanu anagoo ah guddida sahan barwaaqo waxa aanu annagoo ku hadlayna afka beesha aanu kasoo horje kasoo jeedno waxaanu dhammaan dadka dalka dalka iyo dadka somalilan ku noolba waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo annaguna taasaanu taageeraynaa gaar ahaan gobolka maroodjeex iyo degmada hargeysa ma jeclin mana ogolin inay ka dhacdo wax dhibaato ahay oo nabadgelya daro iyo xasilooni daro ahay beelahaanu walaalaanahayn wada deganahayna waxaan u soo jeedineynaa inay arintaa nagala shaقeeyaan inay nagala mid noqdaan wاsalaam عalaيكuم وaraحmat الlhi وbaraكat